حزبiga mucaaradka ahi wadanayaa beenimeedka xalay magaalada Cirgaabo ku qabtay munaasabad ballaadhan ay ugu dabaaldegayaan xuska maalinta qaran ee 18 May oo ku beegan 3 guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii dowladda Soomaaliland xorriyadeeda dib ugala soo laabatay dalka la isku odhan jiray Soomaaliya. waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay kasoo qayb galay badiba bulshada gobolka Sanaag. madax dhaqameed dhalinyaro aqoonyahan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Cirgaabo, xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland, hogayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo ka degmada Cirgaabo, iyagoona dhammaantood ka sheekeeyey xuska maalinta qaran ee 18 May iyo juhdigii iyo dadaalkii loo soo maray maalintan qaran. maanta waxa weeye sanad guuradii 30-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii iyo dib ula soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaynu joognaa 2024, 3 sannadood ayay Soomaaliland qaran tahay. maanta ama caawa oo halkan xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu ay ku xusayaan xuska 18 May ee 30 kasoo wareegtay, halkudhigeennu maanta waxa weeye waa midnimo, isbeddel iyo nabadgelyo. aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanad guuradii saddex iyo toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ugu hambalyeynaynaa shacabinaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, shacabinaha gobolka Sanaag iyo shacabinaha degmada Cirgaabo. munaasabadan caawa waxaanu ku gabagabeynaynaa 7 sano oo dalka Muuse ka talinayay oo shacab weynaha reer Soomaaliland ay dhibaato badan soo gaadhay. 7 sano cadaalad daraa, 7 sano sadgursiga, 7 sano dhammaanba hay-adihii dowladdu ay ku fashilmeen wixii loo doortay. waxaynu gabagabeynaynaa 7 sano ee madaxweyne Muuse Biixi uu haystay talada dalka. maxay ahayd 18 May halkaasoo loo diiday inay xisbiyada mucaaradka ay ka qayb galaan? maxay ahayd 18 May in stagekii lagu soo dhaweyn waayey, in kuraasadii lagu soo dhaweyn waayey? waxaan aad iyo aad uga xumahay, iyadoo gobolka la wada degan yahay, iyadoo degmada la wada degan yahay, iyadoo 18 May ka dhaxayso reer Soomaaliland oo dhan ay tahay maalintii loogu jeclaa Wadani kulmihii Ucud intaba kaasaa ka horreeyey, in maanta la yidhaahdo xisbiga Wadani oo xisbi qaranihi kama soo qeyngeli karo, garoonkana ma iman karo. taasaan aad uga xunnahay. caawa xafladdaana waxa kalifay markii garoonka naloo diiday inaanu kasoo qayb galno, aan ummadda iyada hambalyeyno. intaa haddaan ka gudbo, waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kastay joogaan dabad iyo dal. waxaan leeyahay Happy Eid May. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa xisbiga rajada shacabka, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo marwadiisa maama Farduus Maxamed Rooble iyo gudoomiyaha xisbiga rajada shacabka Xirsi Cali Xaaji Xasan. intaa markaan ka imaado, waxaan salaamayaa madasha halkan xildhibaanada fadhiya, gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha garabka haweenka, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo dhammaan shacabkan quruxda badan ayna caawa la-aantoodi dhacdeen xilfadani, sidoo kale qabanqaabayaasha. maanta hadalku waa iga gamgam leeyahayo shucuurta idaa kacsan imaashinaal baan oynan ooyaan ka baqayaaya. allaahu akbar, Soomaaliland guul ha jirto. guud ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo nagu hambalyeynaya sanad guuraysta xiqtiraan kasoo wareegtay jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. qarankani kumuu iman dayal, xaalad adag baa loo soo galay. waxaynu maanta tacabkoodii ahaynaa rag qarankan u soo halgamay oo maanta tahay runtii inaan dhaxalkooda aynu dhowrno, cid kastoo hagardaameynaysana aynu gacanta ka qabanno. cidda koowaad ee maanta qaranka hagardaamada ku wadaana waa xukuumadda kulmiye. waxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa guud ahaan hambalyada 18 May, caasaskooda iyo caruurtooda, gaar ahaan kuwa jirida hore jooga oo runtii shaqo aad u culus qarankan u haya. maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland
aad ugu dheer runtii waa sanad guuradii 3-aad ee qaranka ka soo wareegta waxa muddo dheer maanta dhalinyaro badan baa joogta dhalinyaradaasi waxay la garaacsatay muddadii aan joognay ama ay jireen jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland marxalado badan buu soo maray halkan baa loo soo galay waxaa loo soo galay halkan badan muddo dheer bay soo qaadatay tacabkii maanta dee halka aynu joogno maraya shacabka Soomaaliland waxaynu ugu hambalyeynaynaa 18 May waa maalin qaran waa maalin weyn runtii waxa weeye maalin uun maalmaha ka mid ah ilaahay waxaan inagu sinni doonaa iyadoo jamhuuriyadda Soomaaliland la ictiraafay xisbiga wadani waa xisbi qaran waa xisbigii dhalinyarada waa xisbigii haweenka runtii waxa weeye dalkana uu midayn doonaa dadkiisana uu midayn doonaa waxaan xaggan ka salaamayaa oona hambalyeynayaa qabanka Soomaaliland dadweynaha ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaad degmada Ceelgaabo waa weeyaan dhammaan waxaanu runtii xagga u dabaaldegaynaa 18 May waa 3-7 sannadood baa ka soo wareegay waxaan dhammaan leenahay hambalyo waxaan xaggan kale runtii uga tacsiyeynayaa geeridii ku timi marxuumkii ayaalla maxamuud cumar inuu ilaahay u naxariisto qabriga u nuuriyo ehelkii qaraabadiiyo dhammaantoodba inuu sabir iyo iimaan ka siiyo waxay geeri aad iyo aad u naxdin leh talabaad waxaan ognahay maanta in xukuumadda kulmiya iyo qarankuba inay runtii aad iyo aad iyo xisbiyada mucaaradku inay runtii soo dhaweynayaan marka ugu horeysa in doorashadii la xadiday oo waqtigeedii la qabanayo talabaad waxaan xagga runtii dadka ku baraarujinayaa in inta badan xisbiga kulmiya madaxdiisu runtii ay dhaliilo aan jirin ay u soo jeediyaan axsaabta mucaaradka dhammaantii waxaan ognahay in ciidamada qaranka Soomaaliland inay tala xumo ku jabeen su-aasha haddaad la weydiiyo ciddii jabisay ciidamada qaranka oo tala xumaata keentay dhammaantii waad garanaysaan waayo waadatiin siyaasadda xisbiga kulmiya inay ahayd in dadka la kala qaybiyo waa Mursal Xigmaawi TV-ga caalamiga bulsho wararka magaalada Ceer Gaabo macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121